munaasabad lagu xusayo 30 sano gurada ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland xornimadeedii kala soo noqotay lamidowgii Soomaaliya ayaa ka qabsantay xarunta maamulka gobolka Dadmeed waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan maamulka gobolka Dadmeed ee degmada Oodweyne ugu horeyntiiba waxa halkaas ka hadlay xogayaa fulinta degmada Oodweyne cuqaal qaar ka mid ah mujaahidiintii dalka u soo halgamay maanta waa maalin weyn waa 18kii May halkan waxaan hambalyo uga dirayaa xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Muuse Biix Cabdi waxaan hambalyo labaad u dirayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliland goob kasta oo ka jooga dalkeena waxaan leeyahay oo aan dunida u sheegayaa Soomaaliland waa nabadgelyo waa dowlad madax bannaan way dimuqraadiyad bay haysataa dib iyo qalalaasi toola kama jiro waxaan leeyahay waa hal ictiraafo 2019kii ayaa jamhuuriyadda Soomaaliland ay xorowday xornimada waxay ku qaadatay halgankii SNM ee qadhaadhaa ee rajiifkii maxamed siyaad barre janajarada lagu dhaafiyey waxaynu maanta joognaa 30 jir weeyaan inankii munaasabadan ku dhashay ubadkiisii ayaa dabaaldegan maanta hor fadhiya oo farxad iyo sharaf maanta ah soomaaliya waa mid muqadas ah waa mid aan maxay haytay dhiig badan u daatay waa mid aabayaashay aanu ku weynay waa mid walaaladay aanu ku weynay waa mid adeerada aanu ku weynay waa mid aanan cidnaba aanan ugu dhabar dhuse dhigaynin soomaaliyana waxaan leenahay ninkii tiisaba daryeela tu kale ku dara tiisa ha daryeela baanu leenahay dadka soomaaliyeed waxaan leenahay soomaaliland isku filaashay gaadhay ha ka xumaanina u hambalyeeya waa walaaladiin waxaanu leenahay maalinta 18ka May yaa idinka idinku qadhaadhaan annagu dhiig baan u daadno qaali bay nagu tahay waxay farxad weyna inaan maanta kala qayb galo sanad guuradii 30aad ee 18ka May shacab weynaha gobolka Dadmeed waxaan leeyahay waa maalin xusuus badan nagu mudan waa maalin aynu in badan xasuusan doono ugu dambeyntii waxa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay taliyaha qaybta booliska gobolka Dadmeed gaashaanla sare Axmed Maxamuud Guutaale iyo bareesaabka xigeenka gobolka Dadmeed ahna ku sibaha bareesaabka Maxamuud Cali Axmed Juba waa maalin dabad iyo gudaba laga xusayo maanta qarankeenna waa maalmaha uu ku suntan yahay ee uu ku naaloonayo runtii maalintaasi waa maalin aad u qiimo weyn qiimo far badan bay noogu fadhidaa waayo halgankii aad ogeydeen xilliyadii ay dhituyadii meelahaas bilowday halganku wuxuu ahaa kacdoon dadweyne dadkana dad iska kacay ma yahayn ama halganuun dee isaga qofna dhibaato iskama doono waxay ahaayeen dad la kilifay bay ahaayeen oo guryaha loogu daatay oo guryaha loogu dhacay oo la kufsaday oo muxuu ahaa xoolahoodii laga dhacay farxadda inaga muuqatay iyo reereynta maanta waa la soo noqoshadii xorrimadeenna aynu dib ula soo noqonnay kuna daatay dhiigga faraha badan kuweynay hantideennii caruurteennii dadkii aynu aad u jeclayn mujaahidiintii inaga dhimatay waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto mujaahidiinta maanta nool ee difaacaysa xorrimada Soomaaliland idinkana waxaan leeyahay ilaahay sahayagaysa hayda siiyo ciidamada qaranka ee ku gadfan ee calow kasta aanu saa u soo eegi karin ee harka aynu ugu jirro waanu mahad celinaynaa iyagana waa maxamed axmed cabdi maxamed joker telefishinka caalamiga zab magaalada Oodweyne.